Goni ugoosatada koonfurta Yemen ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan ismaamul arintaasi oo xad gudub ku ah heshiis nabadeed oo ay bishii November 2019 la saxiixdeen xukuumadda caalamku aqoonsaday. Golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta ee fadhigiisu yahay magaalada Aden ayaa sidoo kale zoor rogay xaalad degdeg ah, waxaana sheegay in uu isagu maamuli doono magaalada Aden iyo gobolada koonfureed ee dalkaasi. Golahani oo magaciisa loo soo gaabiyo STC ayaa waxa taageera dalka Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Sacuudigu taageera ee Yemen ayaa ka digtay cawaaqib halis ah iyo masiibo noqon doona oo ka dhalan kara go'aankaasi. Dhawaaqaasi oo uu sheegay golaha isku sheegay kumeel gaarka ah inuu doonayo inuu maamul ka dhiso koonfurta dalka waa inay dib u bilaabmayso fallaagooyinkii hubaysnayd, iyo sidoo kale bareed cad oo ah inuu diidan yahay in uu dhammaan ka baxay heshiiskii Riyaad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Yemen Maxamed Al-Hadrami. Warrintani warbixin ka soo saaray. Labada dhinac waxay kala saxeedeen heshiis awood qaybsi ah oo ay qaramada midoobay ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sokeeye ee Yemen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Wararka Televishinka Caalamiga Star TV.